waxaa ila jooga oo garabkayga taagan Axmed Ibrahim Muhiliye oo kamid ah halgamayaashii xoreeyay ma qaybta ka ahaa in degmada Ceeldheer iyo deegaanka kale oo badan oo dhaca bariga Galgaduud laga xoreeyay kooxda qawaarijta. Axmed isaga iyo shan wiil oo la dhalatay ayaa muddo hadda laga joogo 15 sano waxa ay qoraga u qaateen sidii kooxda ay ula dagaalami lahaayeen. Dhibaatooyinka uu soo maray iyo guusha maanta la gaaray sida ay markaasi dareenkiisa ay u damqisay ayaan weydiin doonaa Axmed. Ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta qaranka tan xigta. Dagaalka Al-Shabaab goorme ayaad bilowday? Sidaasi ayuu kugu dhashay. Waa mahadsan tahay walaalkay, wallaahi muddo adiga laga joogo 16 sano ka hor aan bilaabay aniga iyo wiilal kaleeto ila dhashay oo qaarna hadda ay waddanka u wareen naftooda, qaarna ay weli joogaan. Ilaa hadeertaanna waan wadnaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ilaa waddanka Soomaaliya uu ka xoroobayo inaan sii wadna halganka aniga iyo walaalahayba. Waa tahay halkee ka bilowday, imise san ayaan laga joogaa markii aad iyo walaalaha aad qaateen go'aankaas geesinimada leh ee qawaarijta aad ku diideen awaamirtooda? May halganka maya 2012 ahday, 2012 waxaan ka bilownay Mudug iyo Galgaduud meel oo isisaarkooda, ilaa iyo haddana halgankii aan meeshaas uga baxnay ayaan ku jirnaa. Insha allahu tacaala waxaana aaminsanahay wixii xilligan ka dambeeyay inay gabangaban yihiin oo nabad iyo barwaaqo aan ku wada baashaali doonaa annaga iyo dadka Soomaaliyeed. Ma sahlano in shan wiil oo isla dhalatay ay qaataan go'aan noocaasa oo dhimasha ay ka dhalan karto dhaawac uu ka dhalan karo? Maxaa idinku dhiirigeliyay kula taa? Wallaahi dhibaatooyinka nimankan oo ay sameynayaan aan ugu dhiirigeliyay inaan annagu aan ka damqanno oon iska celinno. Hadda laftirkeedana ragga ila dhashay qaar badana ka shahiiday, qaar iyagoo naafahay joogaan. Wax hadda macnaha ka fiyow oo 100% ah anaaba ka joogaba. Inta kaleeto mid dhaawacmay mid dhintay intaba way jiraan. Kuwa dhintay allah u naxariisto kolley jannay ku jiraan, oo qawaarijta culimada noo sheegtay qofkay dilaan inuu haddii la kuwid mahayay yahay ahlu janno, qofkii dishana inuu ahlu janno yahay waxaa noo sheegay culimadeena. Marka saas darteed dadka Soomaaliyeed qoyskii 10 qof ka koobano waxaan ku dhiirigeli lahaa baan aan dhihi lahaa ha la wada dagaalamaan 10 kooduba. Waa tahay dabcan dagaalka Al-Shabaab lagula jiraa wajiyo badan ayuu lahaa oo heerar kala duwan ayuu soo maray. Maanta waxaa alla qadaray in aad joogto degmada Ceeldheer oo Galgaduud ah, deegaano kale oo badanna Al-Shabaab ilaa iyo haatan waa ay joogaan oo gacanta ayuu ku hayaa. Dagaalkan Al-Shabaab aad kula jirto adiga iyo walaalaha inta nool, inta dhimataalo u naxariistee, suuragal ma tahay inaad joojisaan oo mar haddii Ceeldheer la soo gaaro aad hakisaan? Mise go'aankiinu waxa uu yahay in aad Al-Shabaab sii eridaan ilaa iyo inta aad ka saabtaan dhulka ee bariga gobol Galgaduud iyo qayb ka mid a gobolka Mudug? Joojinma jirtaba taas waddanka Soomaaliya meel ka mid intay joogaan inaan joojinno marnaba wax suuragala ma aha. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaareheenna, xukuumaddeenna kulli waxay ku baaqeen in lala diriro qawaarijta. Intaasaan baraadeynnaba jaaniskeennaba aheeday, iyadoo aan madaxdu aysan ugu dhiirigelin inaan la dagaalamayno anagoo dad deegaanahan iska dhici jira. Maantay oo madaxdeenna dhammo ay raalli ka tahay inaan joojinno lagama yaabo ilamaa laga waayo Shabaab midka ugu dambeeya. Waana sii wadaynaa halkanka. Waa tahay Al-Shabaab weli intuu ku soo wacan ma isku dayo inay ku cabsi geliyeen? Hadday ku cabsi geliyeenna maxaad uga jawaabtaa? Wax badan wax la soo koobi karaba maahaba. Hal mar iyo labo mar iyo ima soo wacan, mar walba ay soo wici jireen ilaa ay iga quustaan marka dambe inaanan ka soo naqanayn, dilkoodana aanan joojinin. Waa tahay raggii ku soo wici jiray ee ku hanjabi jiray ee degmadan Ceeldheer iyo deegaano kale jooga ama joogi jiray maanta aan joogin ee laga eriyay, fariinta aad u dir leed maanta maxay tahay maadaama halkii ay kaga soo hanjabayeen aad hadda dhex taaganta? Waxaan dhihi lahaa kasoo biira dadkiina Soomaaliyeed dhinac kasoo raaca, dadka soo raaci weydaanna kulli maalina cadaaladda laydin horkeena insha allah.